السلام عليكم دمانتين صاحبة شرفت بضن فيلم كوحو كو بلامي يا جانج يو يانج وكو حيران هبين برف مركا او غاريغ يدو إلا ذوبي انت اي سوغي سي غاريجيد اي وعدي غالية هذا كيم سو يانج او اشاقيا هاي ادا سردونك قرانكا سي اي ولا سعود سي سحالة دا انت لغو جرو عيتان كودا قف دهسون ايا اسو دوادي جو يانج وحونا اسو بندقاي انو كو عاوية بابور كيدا ويدي دي ايادو والوال كدري ميسا اغار كيدا قفك داسون كيونج تشال وبحيا لكن سدا ugu dhaqsaha badan ayuu la soo noqonayaa dubbe wuxuu jabiyay dariishada baabuurka Juyang oo uu ku weeraray dubaha isaga oo kaga tagay iyada oo suuxsan Kiyong Chal wuxuu u jiidanayaa gurigiisa oo ah kawaanka jirdilka halkaas oo uu jirkeedu ku googooyay faraantigeeda ayaa ku dhacay bulaacada laakiin wuu iska indhatiray dhowr maalmood kadib saddex caruur ah oo ku ciyaaraya buundada hoosteeda ayaa helay bac ay ku jirto dhigta Juyang helitaanka naxdinta leh ayaa sababay argagax booliska oo uu ku jiro taliyaha kooxda Jang Juyang aabeed ayaana aaga ka raadiyay meydka Jang ayaa ka baqayatii ugu darnayd maadaama maalmo la laa baaritaan dheer kadib sarkaal booliis ah ayaa ka helay shay laga shakiyay gunta hoose ee gacanka wabi wuxuu adeegsanayaa ulsu u soo rogo isagoo soo bandhigaya madaxa Juyang askariga oo argagaxsan ayaa u qeylinaya qof walba inuu maqlo taasoo soo jiidatay dareenka suxufiyiinta iyo dadka deegaankaba Kim ayaa imaanaya si la mid ah shaqaalihii baaritaanka kuwaasoo madaxa Juyang ku sita kartoon way la turunturoodeen oo wuu ka dhacay madaxa ayaa ka soo horbaxay isaga iyo Jang kuwaasoo ka argagaxay aragtidiisa intii lagu guda jiray aaska Kim waxaa la soo dirtay murugo iyo xanaaq wuxuu wacad ku maray inuu soo saari doono gacan ku dhiglaha oo uu ciqaabi doono inta uusan dilin maalinta xigta wuxuu codsaday 2 toddobaad oo fasax shaqo ah isagoo sheeganaya inuu u baahan yahay nasasho maamulihiisu wuu u ogolaaday fasaxa isagoo aan ogeyn ujeedadiisa dhabta ah fasaxan ayuu u adeegsanayaa si uu u qorsheeyo argoosigiisa wuxuu qalabka raadraaca ka soo saaraya nidaamka isgaarsiinta oo uu dib u daawanayaa muuqaalada 4 tuhmane oo uu siiyay taliye Jang. Jang oo go'aansaday inuu arko dambiilayaasha oo loo ciqaabayo si ka baxsan dariiqa sharciga ah ayaa si qarsoodi ah u taageeraya rabitaankiisa argoosiga. Habeenkii, Kim wuxuu beegsaday mid ka mid ah tuhmanayaasha, wuxuu jabsaday gurigii ninka, si xun ayuuna u garaacay oo wuxuu ku xiray kursi. Kim ayaa tusay sawirada Juyang iyo baabuurkeeda isagoo wax ka weydiinaya dilka. Eedaysanaha wax aqoon ah uma laha geerideeda taasoo ka caraysiisay Kim isagoo caraysan ayuu bir qabsaday oo ninkii weeraray maalintii xigtay Kim wuxuu sii watay baaritaankiisii wuxuuna arkay tuhmanihii 2aad oo mooto saaran wuxuu si bareer ah ugu dhacay tuhmanaha taasoo keentay inuu dhaco Kim ayaa markaas jir dilay oo su'aalo ka weydiiyey isagoo jidka bartankiisa jooga laakiin ninku ma aha gacan ku dhiigle isagoo niyad jabsan oo daalan ayuu gurigii ku noqday si kastaba ha ahaatee baadigoobkiisa ayaa ku dhow inuu soo afjarmo iyadoo tuhmanaha saddexaad uu yahay Kiyong Chal kaasoo isna isku diyaarinaya inuu galo dembi kale wuxuu beegsaday haweenay ku sugeysay goob baska laga raaco waxaana uu geystay kawaankiisa halkaasoo uu ku dilay qalabka guulatiinka maalintii xigtay Kim wuxuu booqday guriga waalidka Kiyong Chal isagoo iska dhigaya inuu yahay wakiilka caymiska wuxuu ogaaday in Kiyong Chal aanu hadda la nooleyn iyaga balse uu ka tagay wiilkiisa Kim wuxuu wiilka ka helay guriga uu hadda degan yahay wuxuuna si degdeg ah u abaaray gurigii inkastoo Kiyong Chal uu maqan yahay Kim wuxuu baaray guriga oo wuxuu arkay boorsooyinka iyo hoosgashiga dumarka oo meel ku urursan waxa kale oo uu helay albaab geynaya qolka gowraca ee uu dhiig ku qoyay halkaasoo dhibanayaasha lagu jarjaray halkaa markay marayso ayuu bulaacada ka helay faraantigii arooska ee xaaskiisa Juyang isagoo xaqiiqsaday gacan ku dhiiglaha isla mar ahaantaana booliisku waxay baarayaan Kiyong Chal shaqadiisa isagoo ah daraawal bas dugsi waxay yimaadeen goobtiisa shaqada balse kaliya waxay ogaadeen inuu hadda ka tegay suu u kaxeeyo caruurta isagoo ka faa'iideysanaya shaqadiisa suu ugu dhex milmo wuxuu qorsheynayaa inuu dilo gabadhii ugu dambeysay ee la rabay inuu gurigooda geeyo si kastaba ahaatee Kim ayaa ku raad jooga ka hor intuusan waxyeelayn gabadha Kiyong Chal isagoo dhayalsan Kim ayuu isku dayayaa inuu weeraro kaasoo ah wakiil sirdoon oo xirfad leh si fududna uga adkaaday Kiyong Chal isagoo suuxiyay oo soo afjaray xukunkiisii argagixisnimo Kim markuu qabtay Kiyong Chal wuxuu go'aansaday inuusan isla markiiba dilin taa beddelkeedana wuxuu rabaa inuu dhibaato badan u geysto oo uu afka ka gelinayaa qalab wax lagu baaro iyo mikrofoon yar kadibna gacanta ayuu ka jabinayaa markuu soo baraarugay ayuu laabtiisa ka helay lacag taasoo uu Kim uga tagay soo kharashkiisa caafimaadka ugu daboolo Kim wuxuu rabaa ninku inuu noolaado waqti ku filan suu ugu geysto jirdil badan isagoo jahwareersan laakiin u malaynaya in Kim uu yahay nin waalan Kiyong Chal wuxuu ku fakaday taksi gudaha wuxuu ogaaday inaysan islahayn sawirka daraawalka iyo daraawalka dhabta ah
oo uu ka shakiyay inay wax khaldan yihiin isagoo naftiisa u baqaya ayuu weerar ku dilay daraawalkii iyo qofka kale ee la socday iyadoo taksigu uu si xawli ah ugu socday wado maran kadib markii uu baabuurku shil ku galay geed Kyongchal wuxuu taksiga gadaashiisa ka helay meedka daraawalka dhabta ah saddexdii meed ayuu duurka ku daadiyay taksigiina wuu ka haystay subaxdii dambe wuxuu aadayaa rug caafimaad suu u dabiibo dhaawiciisa halka markay marayso wuxuu ka helayaa kalkaalisada da'da yar markii kaliged noqoto wuxuu isku dayayaa inuu weeraro si kastaba ahaatee Kim ayaa qorshihiisa ka maqlaya mikrofoonka yar ee uu jirkiisa ku qariyay wuxuuna u yaacay rugta caafimaadka wuu soo dhexgalay oo wuxuu bilaabay inuu mar kale jir dilo Kyongchal suu u dareensiiyo xanuun badan Kim wuxuu ka goynayaa seedaha cagaha isagoo ku keenaya xanuun aad u daran oo garaacay ilaa uu ka soo xay aasku markuu madoobaado Kyongchal wuxuu ku soo toosayaa baakin cidla ah isagoo dhaawacan oo xanaaqsan wuxuu ka niyad jabay cadaabta aan kala joogsiga lahayn wuxuuna wacad ku maray inuu baabi'in doono qof kasta oo ku dhiirada inuu isaga la ciyaaro kadib taksigiisa ayaa ciladoobaya isagoo quus ah wuxuu qarsaday midi wuxuuna isku dayay inuu xado baabuur meesha marayay balse keliya wuxuu ogaaday inay askar ku jiraan wuxuu si cagajiid ah uga laabanayaa qorshihiisa wuxuuna weydiisanayaa askarta inay u sii qaadaan guriga saaxiibkiis dhanka kale Jang wuxuu wacay Kim si uu ugu digo in booliisku ay hadda raadinayaan Kyongchal isagoo ka walaacsan badbaadada Kim Jang wuxuu weydiistay inuu joojiyo baacsiga oo uu booliiska u ogolaado inay wax ka qabtaan Ju Yang walaasheed ka yar Si Yong ayaa sidoo kale ka codsatay inuu ka tanaasulo argoosigiisa iyadoo ku doodaysa inuusan soo celin doonin Ju Yang inkastoo ay codsadeen haddana waxaa ka go'an inuu sii wado qorshihiisa jirdilka Kyongchal wuxuu yimid guriga saaxiibkiis Taejo oo ah gacan ku dhigle iyo dadcun kale wuxuu u sharaxay xaaladiisa cakiran Taejo ayaa markaa qiyaasaya in qofkaasi uu noqon karo xubin ka mid ah qoyska dhibanayaashiisa Kyongchal wuxuu dib u xusuustay farantigii guurka ee Ju Yang wuxuuna ka shakisan yahay in ninkeedu uu daba socdo Taejo xaalku wuxuu u arkaa madadaalo wuxuuna ku majaajiloonayaa isaga iyo Kim taasoo ka cadhaysiisay Kim oo go'aansaday inuu Taejo ka hor yimaado diyaarna u ah inuu cashar baro aflagaadadiisa awgeed iyo inuu xaalka fududeeyo wuxuu ku yimid waqti yar gudihiis suu Taejo uga joojiyo inuu dilo gabar u xirxirnayd wuxuuna si degdeg ah u xiray Taejo oo uu midig kaga muday gacanta midig isagoo isu diyaarinaya inuu ka gooyo isla markaas Kyongchal ayaa jikada la soo galay qori balse wuu la waayay Kim kaasoo u baxsaday dabaqa sare Kyongchal iyo Taejo way isqaybiyeen si ay u helaan Kim laakiin waxay ku dambeeyeen inuu gaado oo uu curyaamiyo wuxuu ugu yeeray booliiska say u xiraan Taejo iyo ninkii la socday laakiin wuxuu go'aansaday in Kyongchal uu geeyo meesha uu ku dhunto halkii uu uga tagi lahaa maamulka booliiska halka markay marayso Kim saaxiibkii ayaa si lama filaan ah shaaca uga qaaday in qalab wax lagu raadraaco uu ku qariyay Kyongchal jirkiisa wuxuuna sheegay inuu iska saari karo marka uu saxaroodo ama uu shubmo Kyongchal ayaa maqlay hadalkan isagoo iska dhigaya qof hurda Kim markuu nastay kadib wuxuu Kyongchal geeyay tunnel cidla ah wuuna sii daayay kaasoo hadda yaqaana sida la isaga saaro qalabka raadraaca oo uu u caga jugleeyay Kim isagoo sheegay inuu ka shalayn doono inaanu dilin waxaana uu daaha ka qaaday in Ju Yang ay lahayd uur markii uu dilayay taasoo naxdin ku noqotay Kim Kyongchal dabadeed wuxuu aaday farmashiyaha wuxuuna dilay farmashistihii waxaana uu xaday daawooyinka caloosha socodsiiya suu isaga soo saaro qalabka raadraaca ah kaasoo uu ku qarinayo suuliga dadweynaha markuu nin booliis ah oo caloosha xanuunaysa uu soo galo suuliga dadweynaha Kyongchal aad buu u garaacayaa oo wuxuu askariga afka ka gelinayaa qalabka raadraaca ka hor intuusan ku boodin gaariga booliiska Kim wuxuu yimid qolka musqusha isagoo helay bilayskii la garaacay laakiin ma hayo wax raad ah oo Kyongchal ah dhanka kale Kyongchal wuxuu wacay madaxa qaybta jiif oo isagoo ku andacoonaya inuu isdhiibi doono kadib markuu ka argoosto Kim Kim wuxuu joogaa isbitaalka halkaasoo lagu daweynayo Taejo ayaa ka ogaaday in Kyongchal uu qorsheynayo inuu dilo qoyska Ju Yang suu u arguto kadibna uu isu dhiibo booliiska suu uga fogaado in Kim uu dilo isagoo xanaaqsan Kim wuxuu go'aansaday inuu ciqaabo Taejo isagoo daanka ka kala jeexay ka hor intuusan u degdegin guriga Cheng iyo Si Yong nasiib darose aad buu u soo daahay Jang si xun baa loo garaacay Si Yong na waa la dilay Kyongchal wuxuu soo wacay Kim suu ugu sheego inuu dhawaan isku dhiibi doono booliiska Kim ayuu ku jeesjeesayaa isagoo leh waan ku guuleystay ciyaartan dilaaga ah wuxuuna mar hore ogeysiiyey booliiska waqtiga iyo goobta uu isku dhiibayo markii saacadii loogu talagalay ay soo gaadhay booliisku waxay isugu yimaadeen goobta iyagoo diyaar u ah inay qabtaan baabuur ayaa soo muuqday daraawalkiina wuu soo baxay isagoo muujinaya Kyongchal oo dhiig ka buuxo gacantana kor u taagay suu u muujiyo isdhiibistiisa booliisku ma oga balse Kim ayaa meel dhow ku sugaya isagoo ka faa'iideysanaya fursada wuxuu baabuurkiisa ku kaxeeyay Kyongchal isagoo horay u dafay ka hor intaanay booliisku ka falcelin wuxuuna Kyongchal geeyay qolka wax lagu gowraco ee gurigiisa isla meeshii ay ka bilowdeen dembiyada foosha xun ee Kyongchal halkaas Kim wuxuu ugu jirdilay Kyongchal siyaabo badan kadib wuxuu diyaarinayaa dabinka guulatiinka
كيونج جال وحال وقص بي إنو حرق أفك وقبته كاسو كحيران الباب هدي كيونج جال أسيدا يحرق أما الباب كلفرو دابك قول تينك أيا كود عيا أو قرتك قوين دونا إساقا كدب مركي أو دياريي دابينك كيم وبحي وحونا لحريري قويسك كيونج جال إساقو كبوريي إني يمادان قريقيسا إياقو والعسن ويلك كيونج جال إيا والدكي أيا أصويا عي مركي أي مادين كيونج جال وحو سيقوس أه وقبريي إناني الباب كفرين لكن أوهنتيسا سعد لوما مقلين قويسك وحي إسكوديين إني فران البابك أو مرها دي أي جيدان حريقة كيونج جال وحو كداليا حجين تحريقة دابكي قولة تينك أيان هوس أغسو دعي أوغو يي مدحيسا كاسوسي أرقيقح له أغسو هر دعي قويس كيسا كيم أو دغي سنية ميشا وحكا دعي إساقو كو دغي سنية دغاه تليفون كيسا أيا وحا أو مقليا أو هين تنحذين تله مركو كيونج جال أو أغدن بنتي دنتي وحو إسكساري دغاه تليفون كا وحو نقاذن يا دقيقات أو ديب أغم لعصدو كدبنا أو هين أيو أفك فران يا أذيغان لايك باد ساريسا مقال كول كان يوكو إجياي فضلن تابا سبسكرايب يو لايك هذا تعشاهي مقالة دانو كلانو كومنتيك هوسين أو غريب كلان تدن بيو آتو حيسا بدن ما هاتسنيد.